madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta waxa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dalka Czech Republic oo fadhiya Addis Ababa ambassador Bayfal Maykis oo safar ku jooga Soomaaliland kulankaasi waxa laga wadahay iskaashiga xiriir rasmi ah oo dhex mara dalalka Soomaaliland iyo Czech Republic iyo sida ay labada dhinac uga wada shaqeyn lahaayeen horumarinta waxbarashada gaar ahaan farsamada gacanta arrimaha ganacsiga iyo isku socodka labada shacabi sidoo kale waxa uu madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi warbixin mugla ka siiyay waafdi horumarka iyo wax wada qabsiga dawladda Soomaaliland halka ay ku soo gaadhay inay tahay isfahanka iyo wada shaqeynta dawladda iyo shacabigeeda oo heegan buuxa u ah inay ka mid noqdaan beesha caalamka kana helaan waxay xuquuq u leeyihiin iyagoo buuxiya shuruudaha dawladnimada ee looga baahnaa oo dhan. Ugu dambeyntii waxa uu kulankaasi ku dhamaaday is-afkarad buuxa isagoo madaxweynuhu uga mahadceliyay safiirka safarka shaqo uu ku yimid dalka Soomaaliland. Xamse Muuse Cabdi Xamse Dalxa, Telefishinka Madaxa Banaani, Star TV.